الله يوم نقف في أمان وبارينا الله يوم نقف في أمان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنا ونكسن داو ديال المانتين كنا سودوا دا قيب كميدا برنامشو عنو يدين كد دياري ناي قرمتك أبارها سيدالغا ورقب داو ديال ديگان ندا قبل دا بريئة سومالي لان وحا كدفتي أباروح آد وبان حكومة دا سومالي لان او دوان كل دواغ دي غايلة دانت قرمتك أبارها ايا مسوليين كميدا حبناها قد ديگا أباروه وحا اي warbixinno ku saabsan xaaladda abaaraha iyo deegaanada ugu daran ee abaaruhu ku dhufteen warbixinno amurtaasi ku saabsan magaalada Burco kaga dhageysteen mas'uuliyiinta gobolada Togdheer Saraar iyo waxgaradka deegaanadaasi oo ka warbixiyay xaaladda abaaraha Qatar dowladda tuulooyinka gobolka Togdheer 200 shaadar inta markaa isku soo darto inta roob ku helay oo ay tirsan tahay wadada dheer ee dhexe gebiyadaba laba tuulo iyo dhoqoshii saddexaa tuulo waa saddexdaa kabiiraa kabiid waxaan roob helayaa waxaan roob helay roobi jeer saaxibdi sanaabdi soolbi waa tog dheerdi waa kilikisa lix gobol baa meesha isbitay in badan oo aan ka sheekayna waxa yaab kale aan ku soo aragnayo magaalada xaafadaha waa miyaan waxan war waxan oo geeli waa marka waxa soo la xareenay daaraduhu daaqay meesha ilaahay nimcu u dhigay xoolaha meesha jooga iyo dadka jooga ilaahay buu ku keenay gaari xandhameyda baa sida waaraad yar baa sida dunduma yar waxa kana ma geed xagaraa ma mid maartay qurux haduu helay dabada u gelinaya keenu waa laga qubaya wixii socon karay waa soconayaan oo markaasay ku degayaan waxaa noogu daray waa ugu horreeyay waftigoo gabadh baan arkay oo yaa hoos waxay sidata ilmo oona sida sadexjid buu ku dhowyahay mawa sadexjid way xambaarsan tahay qaar kalena way daadahaynaysa gabadhaasi way is ilowday waayaha asqeeyey aragtida markaa sidaa u aragtaa baad naxaysa ilaa beerka ugu dhufan gabadhaas waxay noo sheegtay inay soo lugeynaysay imis gudub imisa lagu taago iyo toban habeen ilabiyo tobanka bay soo lugeynaysay waa weyne marka dee qofku siday tahay halkaa coodanle dadka jooga gurmad caafimaad way u baahan yihiin waxay kale u baahan yihiin waxay cunaana way u baahan yihiin dadka qaarbiyay u baahan yihiin waxay u badan dadkaasi dadka deegaanka waa maayarkii magaalada Fircoon caanka waxaanu la kulanno shashacada kula kulanno maayarkii magaalada Dhanaano waa maayar dhan oo degmo oo soo kaxay wuxuu qofkii ugu dambeeyey markuu ka soo dhaqaaqay magaaladii ayaana ka soo dhaqaaqay marka aan markii reer shashacada uu ku yiri waxaan ahay maayarkii degmada afriid bay ahay u keenay waxay sameeyeen way hoos kareen isagii waxay sameeyeen inaan u dhaafin tuuladooda tuuladaasi ku hayaan guri bay siiyeen waxay siiyeen gaadiid wixii ay lahaayeen isagii intii la socotay waa degmo dhan oo soo qaxday maayarkii waa maxamed muraad oo burcana la qaxa oo la qaxno meel la tagno marka ugu dambeeyay isu soo qaxay waa dhibti halkii gaarsiisantay waxaa kaloo jira dadkaasi saraar meel banaanay ka soo baxeen banaanada ay ka soo guureen may baran xidhadkan iyo dhirta faraha badan mar allaala markaa gaadhiga kirooli uu islay laba lowr ka gaadhsiy uu dhigaya meel xataa ficnay buu dhigaya intuu dhigo waa hooyo caruur wada kii arhig adhiga uu sida gaadhigu boqolkiiba labaatan ama soddon waa mayd wuxuu soo siday laba maalmood ama habeen iyo maalin markuu daadiyo wixii dhintay maaha wixii noolay markay saacaa kaan iyo dhirtaa qoyeen ayday galayaan oo yaacaya hooyadu xaka piiraaya ogroolkiiy wixii ay sidatay iyo ubadkiibay tabanaysaa
waxa jira inta soo baadi doon arurti waxa u barteen ul banaan bay kasoo guureen oo inta ay qaanana ku koreen aan hooyadii laakiin marku ayda galo ilmihi marku galo in xoolahi ma doori karto way ku dhigtaa waxa inta badan aan arkayna hooyo iyo arur saysta waxaan u soo joognay qaar biyaayo saareen sideed hab ay wataa waa laba tuma qaarna way xabaarsayn waxaan ku nidhi maxaa waa maxay biyahana meesha saarta waxay tiri maxaad karinaysaa ma meel ku nidhi waxay tii waxa lala waxaan u kariyo mahayo yarkaasaa ku sabaalaynaya labadaa kildi laba kildi madoobaaday bay u saartay intay biyo ku shubtay dabka waxaana uma hayso marka caruurtiina xoolihi may xoolihi meeshanay galeen waxaan isaa dad ka daba tagto caruurta kaa lumi marka waxay taagan tahay s o s meelaha qaar maayar magaalada ka kaxay dowli mayno arag oo ummad maaratay ummaddiisiina ka kaxday marka laga bilaabo ilaa shasha cadde ilaa inta u dhaxaysa coodanle way daatay dadkaas oo haddaad eegto roobkan gobolka dheerka daay dayrta gobolkaa dhanaa aragteen dayrta waxa ka daayay afar jeer buu daayay only four times isagoo localisira haddii wuxuu ka dhahay meelo yaryaroo kooban waan ka badnay 50 square kilometer taasu maxay keentay marka in ay soo jiidato dad out migration oo ka soo baxay intaasoo gobol oo xoolahoodii wata wixii ay gaadhi kusoo qaadeen iyo wixii geeli soo lumisiiyey intii yaraydee saaceeb intii baxdayna carabka ayaa iyo cagtaada ugula keentay roobka dayrtu inta aan nofan in october xoogis kaasaa biyaya baadbaa bixiya laba yar midkeen lama hay waxa inaga horeeya 6 months of dry spell or long dry spell lix bilood oo jiilaac ah bay naga horeeya maanta biyaha yaryar gureen saaro xooluhu ay isku tirtageen been maxaa ka dambeeya up ilaa iyo may yacni mid abril baa likelisa ilaa iyo roobka looga bartay raxmadiisa la helaa haddii ilaahay intaa raxmad keeni waayo lix bilood baynu ku talagelaynaa oo ah continuous support of food and water xooluhu waxaan aaminsanahay haddii aan ilaahay raxmaad u keenin bishaa noofambar more than 60% inay dhimanayaan particular ariga iyo ida hadalkooda iyaga daa waxa seefa garoobi karaa waa fuyu gawtis aan kale iyo riyaa iyo geeta walaa casar intaa la bil iyo ilaa bishaa noofambar marka haddii aan guud ahaan ilaahay raxmadiisa ilaahay waxba kama qabsoonay waana ciqaabay qanuun weeye waxaan ogeyd gacmeheena ku keensanay haddaan ilaahay u naxariisano waxaan ku darsanaynaa 6 months contingency plan la sameeyo oo la yidhaahdo if 2 months we have to flood this adduunyada ameerka yaalla maynu gudahaynu kanaasaanu urursanay inaan u qaybino dadka waana la dadkaas waxay u baahan yihiin tacab baa haysta in kaloo la midana way ka yimaadeen oo xaggii bay kaga yimaadeen waana soo guuri kar waayey qaarna waa kuwa islandalsanaya caruurtii iyo arigay wateen kala hareen ee 12 casho soo dhaxay marka dadkan inaga laynagu eegayaa haddaynu shicib nahay haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu cid walba nahayba inaga laynagu eegaya marka inaynu waxa inagu qaban karna qabanno oo 6 bilood haddaan ilaahay raxmad shibin oo abriil iyo wixii ka dambeeya aan la gaano ilaahay inta hore roob inoo keeni bisha noofambar ma gaadhaya markuu biyo ku jira wax wada burca ka baxsan baahiduna sidee maqal iyo aragba way leedahay labadiiba waynu aragnay waxaan yara taabanayaa buuhooda intii saaxiibkay uu ii maray mahaane intii saaxiibkay ii maray mahaane waan berigeeda wixii beriga buuhoodna run ahaantii waqtigii ay dhacday hogashlaha yareer yimaadeen ka hor biyo dhaamis baa ahayd waxaana ahayd meel markii horena dhulkaa deersa dhirta aynu sheegnay inoogu hareen oo haddii waxyaalaha lagu yaaco waqtigii dayrta ka hor waxayba ahayd biyodhaamis meelaha qaarko gurul baa ahaa qurlugud baa ahayd codanadaa soo marteen baa ahaani maayarku oo biyodhaam bayba ahayd markii hore biyodhaan waxaa hoglahani heleenna labada tuulo ee isduwayaashii barasa kusoo mareen iyo 3 tuulo oo xagga bariga wey khalqiga isugu yimina midna markii hore abaartu jirtay waa uu joogay oo waa sanaag bariba ka yimaadeen gobolkaas oo geelay u badan waxaa shaahidu ahay dee bishii 9aad aakhirkeed inaan arkay geel sanaag ka yimi oo la siinayo raashin la waraabinayo shaahidu waqtiga
وحوي وقتي هرينا د وحد شو قدرت سوق بتاع حضنا قبل الله السنة وقويق صل يسهر أربعة ليش أي مدى صوت بيت سالبا تلاقي فرنا بصاركي بيجيب سي خلق قاعدين دور قبل ولو حد الكفرنا ونوت مركور إلهي وحن كبرينا إن إلهي أبارتا إن قلت بيوك رحمة دموش واحدنا أقاتل إنان كعنت بلقالك وحين كش غين أنا وحين هي تإلهي أي وين تهيو أي البرقسي وحا أي نكور يا غي أي يدو البرقسي وذا كروجي كرتو قال بيد مركي أي دباتر وكرد غي وقال يسوقو ذا تغو الشعبية الدولة هيا دو وما ذكر رسول ما اللام بها هنو نسوق المدي إدو ونبو يسوقو تكتو إلى الروب كدعي إلى أي روب كدعي مروض بقي لدو تابي ما أنت روب كدعي أي قيلة ديارات قلت واحد وقاتان إنه إلهي ورسكو حبنا ليدي اللي يقلبي أننا نبحبنا إنه إلهي أبعطا إنه يقرقا إنه وحكا لأو أينه إنه حقا بكرا آني كرين تنسي أنه وضنا أي تهي دادال إيادة اللفتي جيدة دا إنه هو أجيبي ودى إلهي بإنا فرقنا إنه دادال ودى لرنقاقنا وحركا ظلما وحنا لو بهي إنه اسكت شنو سيدال الشعبي وحبا مكال اللي دولت هي شيء جرعسته لأن يرو هوان لما أنت بقينا نقع عن كذا نقول وحي أن قرن كرصاص لكو قرن كريم وحي قلب هذا ذاك يصير لكو ما ملئي واحد وما ضرنا الأس وما لا سطعتي إلا مد بارش لا هي مد مقاحيها إنت أي أو ما ديك تبقى كيو سر إلا كيو سر كتبقى قرت تلي نقدر به هي كيوية لما أنت بقينا نسكت دونه أو فرقة كأنه أو أي مدة كأجر من أيام اللي نجده أو وحي أي نقبان كره إيه إلهي نجده أي نقبانه وحي أي نقبان كره هذا نقبانه وين ندو عيسانين إدنا هي في ماينو إدنا وحصار ماينة إلهي من وحي نوديسان أنا طابت كان يستغفره يينو إلهي رحمتك شبع ومدار كده بحيان إلهي كرتشين كذب xubnaha gudiga abaaruhu markii ay warbixinta dhageystay waxay isku qaybiyeen saddex jiho iyadoo wixii taakuleyn raashin iyo dawooyin ah ee loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ay u qaybiyeen saddexdaas jiho waxa halka maanta la isugu yimi gurmadkii abaaraha gobolada bari ka dhacay oo la wada arkay waxa halka aanu maanta ku qaybinaynaa insha Allah ta'ala oo maraya raashinkii aanu ka soo qaaday barbara oo gobolada bariga loo wado qayb hore ayaa halkan maray oo tagay halkana maanta waxa taagan 28 baabuur oo raashinkaasi sida oo gobolada meelaha maanta abaaruhu ka jiraan u sida ilaa 8000 qoys ba halkan ka taagan oo bariga u socda meelo kale duwan insha Allah la geyn doona oo ay qorsheysan oo maanta calaamad walba halkeeda loo geyn doono sidii loo qorsheeyay hore waxaan u sii deynay raashinkii turkiga ee barbara yaalay qaybo badan oo ka mid ah waxa ilaa hadda ay maraysaa ilaa 4,000 kun oo qoys waxa 8,000 halka taagan marka lagu daro oo dhamaantood u soo baxay marka laga soo bilaabo saaxil ilaa iyo gobolada bariga togdheer sano sool iyo sanaag bariga galbeedba weli ma aanan u dhaqaaqin gobolada galbeedka maadaama iyagu maanta saaxilka ay maanta yacni la leeyihiin marka halkan raashinka ma maraya oo u socda tog dheer sool iyo sanaag state kuna qoys ba saaga ka taagan waxa kale oo sidoo kusoo jira ilaa dhow kuna qoys oo kale oo iyaguna maati ay ka dabaymad oo ilaa maati ilaa brito dhammaan arrimahaasi iyo gurmadkaasi waxa loogu jiraa in dadkaasi wax la gaaro waa raashin kooban oo ka kooban laba item kaliya qadiiq iyo sokor waxa lagu dari doonaa wixii loo karo insha Allah taala ee maati kale gobolada qaarkood wixii loogu karo waxa ay halkan maati maraya gurma degdeg ah oo wasiir Samsam ma insha Allah ay ka warabi doonto oo u socdo meelaha barakaca degdeg ah ka jiro hadda dhibaatooyinka degdeg ah laga soo sheegay guud ahaan gudidu waxa ay u soo ambabaxday inay gobolba istaagto gobolba wixii ay gaarsiin kartaa ay gaarsiiso gobolba ay warbixin degdeg ah ka soo sameeyso Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaanu ka baryay Ilaahay in laga jabiyo abaaraha taasa ugu muhiimsan maati bariyaasa in lagu celceliyo ay tahay
وحسن جدا ذكر قارن إن جوبل بيستعد تودد كذا لنا في قيصة توم إن شاء الله مرك جوبل هلا تجانا ورقة صور بحين دورا ور بحين دق دقة وما تي يعني واقع أيام حسب جا أيام الصوشي بدون احترام هكذا قوم وحيران العصرين تا ما تبيه أو يومنا جدا أي مرور بجين دون تودد أي جين كرتون بحيث كلا أيام الصوت ولا إن شاء الله تبلغ الشيء دونا هذه أدل حسنتي جدا جيدا كلين تأوارها إلى هم اللي بيت بين كره إن أنا دين شيء يقول برنامج كييجا برنامج كييجا سال شيء يقول كуча هاي سي هاي باري قبلنا باري اللي بعثت التعقيدي وحنا هاي أفر جدي أفر تاج جدي قلا قبل كان تقدير يدمشن لقصة فنتي اللي بعثوا ضي عدد كسبي ما دين بتجدون قلا سول بيتجد تجدون قلا عينا بق يسرار بيتجدون قلنا السنة بيتجدون تاسوبا برنامج كنود جسنا وحي لقمن كنا لقمن دوان حديت هاي راشيل هي حديت هاي بيو وحي لقمن كرا هي عفما وحك له أشرة ماشني مكل يسوي سوقوري إلا يسوي يمين عليس كبدني ساري هاي حالة دقيقين قريني حالة دقيقين قريني حد مرلو وسيرد سمسم يا كوح أي وضعته أيه تجد دونه وحي لقى قمن كره عافمات يا عنتو يا وحي بيا لقى قمن كره هالكاس لقى قمن أيه تاني إن ترى سنة نو ناكسن وحرمتي عن باقي أنتي أنا أنا أدو ما هذا قينا عدي كسوي ثوابتي وحن أدو ما هذا قينا هي أذاها أنتي إسلام لقى الحياة هي الزمسم وهذا مسؤوليته إن لو تشوقان ويقول الدون يا وحي إن لقى قمن كره إن لقى بتان هي الحربي الحربي ينا لا يدنا رنتي وح ويان بربرت إن جلسوا حيله سد حلاس قلوا ممكن بنجا اللي بدها هي دوت أذبل وما هذا قينا وح رنتي أن كدونينا أو هل كان باق أو كدرينا إن جا إسكت شنا إلى هيبة جعان في سنة اللي جودر جا وح إلهي أرتان كبر يعني وأبرتي سوي نجت شبيه آمين طلبنا وح دونينا دت كيدو دت كيدو إسكت شنا قبل والبا إسكت شدو wixii la ururin kara la ururiyo dadka jilicsan loo gurmado ee gobolada barguna qiimo gaar ah leeyihiin oo dadkoodu runtii marka dhibaato dhacdo aad bay soo saacidaan dadka kale ee ama wax weyn gobolada kale jooga galbeedka jooga sidii loogu gurmado iyaguna dadka ugu gurmadaan taana waa leenahay caalamka islaami iyo ummada islaamka hordan iyo cidii wax qaban karta iyo cidii ummada reer bani aadam ee wax qaban karta waa laga doonayaa maanta in dadka wax taraan day aya laga doonayaa labada ciidanka ku qaybsan samaa Soomaali jiraa bisaylka isku dacawrido dadka qaar ba qaar gowarida qaar ba iska tirsada waxa inta gaadhi ay nusheegnay buugooda ku qoranaya way iga sixitaan raashinka hore loo qaybiyay oo dibba loo qaybiyay oo waxa markii hore lagu talagalay inta loo diro mooyaane in inay kayd ugu siitii talmeesha dawladda hadda kaydkii weeyo waxa socdaa hanay in badan waa la gudbiyay si aan gobolada iyo dadku wax isku qaldamayaan ma jiraan lambar baa wax walba leeyahay raashinka hadda la sidaa waa raashinkii dowladda islaamka ah oo turkigu uu keenay weeyaan waxaana loogu talagalay mar hore la qaybiyey mar dambena reeri dadka gobolada qaar waa la kutagayay wixii u harsanaa hadda wax la yidhi intaan dadku inaga la'aan halageeyo waxa dambeeyaanay noo hadhine bakhaaradii baa la soo mariyo wax la yidhi dadkii wax ka dhinaayeen ha loo geeyo ha loo buuxiyo tiradoodu intaa weeye inta hadda maanta loo socda sidaa culimmada iyo cid walba sheegtayna ilaahay baa dhibaato culus baa soomaalilan soo food saartay laakiin ilaahna waa leedahay ragna waa leedahay labadaba insha allah waa ku daynu sidaa dadaalo gacmaha isqabsanno سنی هربا آنو که خیلی قادر نی، آباری سنت کی دویتو که ولادا گلبت کدای، الحیات سلامی فاندیشن و ما تانو با خس عضو، وحنو مرکو جو رسید که خیلی قادر نی نه، مقولی کنتن ویدو و بیه، لبتن هیان بریگو صورت نی،
وزير وزارة المالية الصومالية مروان سمسم عبد آدم برصاب كقبل كتقرير يحبنا كم إذا قدر أباره وحيوان ببحين ديجان كعودن لي هالكاسيو هاي سوسو جورين ديجان نفر بدن إسلام مركان أي كسرناين دد يحولو آدو فر بدن أو حالة دودو آدو ليد توب انتي اي ديغانا دا سمرايين وسيركا ماليا دا ايا مسوليين تي لسعوتي وحاي عنطب بسيل ايا بيو ايا دووين او قيبيين دادكي جلعسانا اي ديغانا دا سيكو سونا وحا حسيد مدن وسيركا وسارة دا ماليا دا وحا اي لكل مين غابرد او مولا او كميدا دادكي عباروه ساميين او او مشاي المير او نافا waxaana masuuliyiinta halkaasii maray ee wasiirka maaliyaddu hoggaaminaysey isla markiiba u soo direen dhinaca magaalada Hargeysa iyagoo ambulance u soo saaray si xaaladooda caafimaad wax looga qabto maadaama ilmaha yar ee ay gabadhu u mushay uu ahaa ilma naafa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Sabsan Cabdi Aadan iyo xubnihi kale ee ku weheliinayay waxa ay u sii ambixin dhinaca deegaankaasi cuudan le intii ay dhulkaasi si marayeen waxa ay indhaha saareen xoolo aad u tira badan oo baxtiyay oo deegaanadaasi daadsan iyagoo xoolaha qaarkoodna ay ku dul baxtiyeen gaadiidkii ka soo daadgureen iyo deegaanadii ay ka soo guureen mas'uuliyiinta xubnaha gudiga abaaruhu waxa ay deegaanka coodan le ku wareejiyeen gudiga iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi raashin biyo iyo dawooyin loogu talagalay dadka deegaamadaasi ku soo barakacay isla markaasi mas'uuliyiintu waxay halkaasii ku ballan qaadeen in xukuumadu intay taalkeeda ay gacan ka geysan doonto xaaladda abaaraha xubno ka mid ah gudiga abaaraha ee raashinka wareejiyay oo ka hadlay deegaanka Cuudanle waxa ka mid ah dadkoodii maanta hadii nalala soo arkay oo wasiirada qaranka iyo culimadii iyo gudidii abaaraha iyo maxay hay'adii Soomaaliland madaxdeedii in kamidii iyo ururadii bulshada sida unit oo kale nalala soo arkay oo dadkii aanu sheegaynay ee argagaxaan ku qeylinaynay naala soo arko madaxa la soo taabtay wasiiradii iyo waftigiiba ilmeeyeen Ilaahay subxaanahu wa ta'aala baan ugu mahadnaqaynaa in xaqiiqadii maanta aan dul taagnay wixii loo hayaan la siinayo Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyagana waxaan leen Ilaahay subxaanahu wa ta'aala haydin ka siiyo ajar iyo sawaab haydin ka siiyo cid kasta oo dadka wax soo tarisan oo soo dhaweyn waxaan leen ummada ha loo soo gargaaro xaalad adag ba halkan ka jirta wadanka dhawaa ka jirta laakiin halkan way ka sii xag jirtaa ayuu halka waxa aanu soo daba soconaana waa la socotaana waa baahida ka jirta
دیگر کن ایلا قرلوگ دیلا بلدیگین تاود های سوارتی یه سوگورت ده. جواب هر وای نبیه نی، لکن جواب تی وحی اصلا لب آریمود لب و چی کو هر سینه وگادن حکت نلو وگادن. قیلاتی درای ده باقی درایانی مایرک این نلو وگادو سبب تاسو سوکن وح بدن وای نلارک. یه این وحی امرچسیه دیکچوچی نگان ایک کیستان. لب دی بنا وای وگادن راشین وای وگادن بیان وای دیم وگادن. راشین که ایه بیه ها بدت کسی گرت داده ولی ایه دت که چهل سنت دیگان که دت که چهل سنت دیگان که نالگه تگی مایو راشین که از وار راشین کی این تن ارکیو حل بیه نیو گو منکسنا وار راشین فیعن سفیعن سقوف لیسیو دت کی ننه گرسی این تباهن این تام باهنین وحی جوابیه کله رعو دل لوق بناهی اما وزیر وزیر هدو ایش کرد فتنه جواب تیو دگ دگه لایر الله کن نقدای سمسمیه وزیر هدو بوی بیهن حدای تی آمپلاس هذا تهاي باهدي بليسك وهاي عيدا لا يدون قرو وعيدا دق دق ما دام أوبا هنتين دق عن كين تعلق قارج بليسك إن تبا جواب دق دق خبيس لا را لك النقطة بي هرا ندين كان لفت يدنا قريب بي كل واحد مرو سمسم واحد بحس كنت بويدود كنت كاب بويدود سرار نوي قارين قبل خلاص داد مرة نوي قارين هل كاس تحدي بويدود قدام بيمان كوبحيي ilaa khayr hasiyo ashriya hasanad bekeeli marwadana ku weedisa soo kalaanu bixineen ila iyo dhagax dheer ila durqsi waan soo bixineen biyaha shan shan iyo saddex iyo toban toban bixineen maanta biyaha la bixineeyna nin ganacsada reer jabuuti laakiin deegaanka u dhashay reer geysa maxamed oo suciid baale biyaha la bixineey maanta loo saaray digmadan coodan leh ee runkii runtii iyo agagaarkeeda dadku aad ugu soo guureen gudida taakulaynta abaaraha ee qaran kuruntii iyadoo ka jawaabaysa wixii ay karaysay ayay jecel yihiin inay ku wareejiyaan gudida gaariga iga dambeeya oo ka mid yahay alaabta saaran raashinkaasi waxa uu ka kooban yahay timir kalluun bariis caano saliid daqiiq iyo sonkor timirtu waa 480 karton kalluunku waa 90 karton bariisku waa 600 oo kiish caanuhu waa 100 karton ku dhow saliidu oo yar yar ha saliidu waa 450 karton oo 600 oo caagood ay ku jiraan daqiiqdu waa 350 sonkortuna waa 350 sidoo kale bar caafimaad iyo rugu caafimaad ayaa loogu ballan qaaday maadaama halkan dhibaato badan ka taagan tahay iyadana in halka laga aasaaso si emergency oo degdeg ah waxaan jecelahay gudid weyn nagala wareegi doonta laakiin waxaan ogeysiinayaa intani wax ku filan maaha ummada لكن waa dhig joojin bayno u eegayna inay tahay insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan walaalahaynu soo gurbo waxaan gudoonay oo ka gudoonay ee wasiirada gudida abaaraha iyo bara saabka iyo baayarka ee waxaan ka gudoonay sheekha gudida abaaraha gudoomiyaha waxaan ka gudoonay raashinka biyaha ee waxaan ka gudoonay caafimaadka booliska sidoo kale xubnaha guddiga abaaraha ee ay hoggaaminaysay wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa ay soo mareen deegaano kale oo ay abaaro ba'ani ka taagnaayeen halkaasi oo ay tuulo tuulo warbixino uga dhageysteen waxgaradkii iyo odayaashii ku sugnaa kuwaasi oo ka warbixiyay xaaladoodu halka ay marayso iyo sida ay ugu baahan yihiin gurmadka degdega ah wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiinta kale waxay ballan qaadeen in ay si degdeg ah uga soo jawaabi doonaan baahiyaha inta itaalkooda ah iyagoo sidoo kalena ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta xaaladda abaaruhu in ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha hadal badani ma jiro waxaan filayaa in waftiga noo yimi uu kulley xaqiiq raadinta yahay xog u noqoshada abaaraha wadda kaga jira annaga alxamdulilaahi rabbil caalamiin halkan kolay hadii aad dhulka ku barbardhan sida aad soo aragteen annagana inta nagu teetan oo dhan dadka abaaraysan ee soo guray way joogaan halkan bal yaro ayaama laga cabcabayay baa jira oo imika go'aya magaalada sida aan gudoomiyaha gobolka hore noogu yimi BMA ay gelin wixii la soo gaaray ee gulmadana 15 booydood baan soo gaaray 10kii waanu qaybinay 5 tiina weli waynu harsanyino marka xoolo cabayaan halkan biyo galeenna anagu galabtii mar soo dhaansana dadka un baan doo qabinaa xaafadaha iyo magaalada dadka jooga maalintii 15 booydood maalin un bay ku filan yihiin dadka ama maalintii kuma filan mowlada ganacsatadu shaqaba kuma leh
وادتك حافظة مركا إن ده وحي حاجة إلى هيكون مغني إلى هيكون مغني وحي أن الدولة دي إن شرفت على هي ما تحضر نوتي إن كسر إن أنا بحوي دي قول مدق دي وبيو إلى ندوق نمص وصار كران إيه إلى هم بينو صار كره وحن كسر نودوق مد قول مد بيو إيو راشون وحي نلوه اللي كره ده أنت عصابي كويك تبي تنسو قرينا ووحى وحن قابلنا ووحى هذا نقول دي أبارة إيه odayaashii in digmada baan waxaan la soo gaarsiin gudoomiyaha digmada iyo madaxda kale ee qoysaysa ee anaga intii la soo gaarnaa waan taayta kale waan iska sugeynaa raashinkii iyo biiba si degdeg ah ayaan u sugeynaa insha Allah taala waxa kari kartaan wa salaamu alaykum raxmatullahi taala digmadu markii horeysay waxay ahayd digmo gugu dhaweydna abaar ahayd imkana abaartii ku sii laban ka calaysay haddana ummadii adduunka oo dhan hadan isugu tii ragoo iska balladan baa wuxuu dhahnaa aabahi qaadi kari waa aabihiina aabihi keenay buu marka wax weeyaan anagu isla warmala waaba idinku waaba yar ladan tihiin dadka waxa laga sheegayaa baaba daranba waxa nagu dib noqotay dulsaarka laba jibaaran ilaa Itoobiya kililka sanad iyo ilaa ceeri gaabo iyo ilaa iyo bari baa laba hoglood oo midna bilcila heshay midna cuudan la heshay ba ummadu ba isugu timi haday isugu timina tii joogtay iyo tii kale isku mid unbaabay noqdeen ba markii baqtigii la istu dhigay wax walba la istu dhigay wax biyaana ay galeen meel kaliya balli iyo cuudan la deeb biya galeen balligi waa la laacdo bilcil u ahaa ilaa imka waxa ceelka halkaa ka xiga oo bilcilaa oo aan meesha bilxajiin la yiraahdo imka waxa istuul fadhiya wax aadan malayn karayn waa wax indhaha oo aad aragto mooyaane ayna aadan xisaab af kaga gaari karin ma kaba warbixin kari kartid alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahayga casa wajallaa unbaa waxina gaarsiin kara isaga baahida inaga soo jebin kara ilaahay horta bal marka horeysa madax iyo majaba aan barino culimo iyo codkar aan barino keenna yar iyo keenna weyn bal ilaahay aan isu bandhigin ilaah baa wax bixiya inta markaan ka gudbo dawladdi Soomaaliland hadda tihiin wixii caawimaa waxa ka hadlay saaxiibkii meeshan ka hadlay waana soo gaareen waana ansaxeen wax wax gaaray maaha wax wax dhaweeyayna maaha dadku waxa taran waxay iibsadaan bay leeyahay hantidii la iibsanayay waxay ahayd naqbay de ku bixi jirtay dadku abu cayneen buuha xoolo dhaqato aha xoolaha waxa markay naxaan baad de xoolaha nin walba iskaga ka iibsada xitaa kiig naga iibsan jiray baa yaa xitaa abaarsaday oo yaabsaday oo imika wuxuu digay warcoola atay ka waxa weeyaan waxaanu idinka codsanaynaa gurmadkii aad ku ahaydeen waa ku mahadsan tihiin waxaanu jecelahay inaad gurmad 7-8 jibaaran inaad qaataan ilaahay intu inaga soo furanayay dee waa inta ilaahay inaga soo furanayay wuxuu yidhi nin geelisii la dhacay ayaan dareenamay oro dareen laba yiraahdo waxay la tahay deed shicibkiini iyo dee dani hayse weeyaanu idinka laftiinu dadaal idinkuma yara war malaynay haddana ka sii badiyo maanu dileen ka sii badiyo maanu dileen ilaa iyo inta rabbi inaga soo gaadhayo ilaahay dartii ilaahay inoo soo cafiyaayo kulli waxaynu galay unbaa malaadee laynaga yar jafjafayaa oo waa layna tuujinayaa waxay la taysaa ilaahay dee adduun rugay mar biir rugi karaa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa ugu dhibo ugu isugu dhibto ugu dhibtoonaysaan dantiina dadkii ka mas'uulka ahaydeen qaranka aad iyo aad baa ugu mahadsantiin waxyaabo badanna waa soo aragteen waxyaabo badanna waa ka qabateen halkana sida ay odayadu warbixinta ku bixiyeen markaad imika halkan xaggan u dhaqaaqdo waqooyiga yacnihii dadkii sida halkaasoo kale ayay u tuban yihiin xoolihiina u marayaano balliyadiina waa ka go'ayeen gobolkana waxaa naga soo gaadhay 15 booyadood ay bixiyeen gudoomiyaha gobolka iyo maayarka ilaahay ma hadhay ka gaadhay wax weeyaan waxa imika hadda wax loo socdaa oo dadka dhibtoodii in la arko wax weeyaan imika magaalada joognaayo de barkad iyo ku jiraan ma jirto dadka deganina aad iyo aad bay u tira badan yihiin oo waa magaalo weyn dadkii aan waliba dan yartaa wixii xoolo haysta waa bay dhaceen waa xoolihii waa raaceen qaar baa jira aan halka ka soo dhaasan karayn taasuna in hoos loo eego aad iyo aad bay u badan tahay u muhiim tahay magaaladuna waa magaalo aad iyo aad u weyn xitaa iskuulladii waxa ardaydii isticmaashaba laga waayay marka wax weeyaan magaalooyinka kale
inu ilaahay inaga saaraa inu ilaahay ka baryeyna ilaahay inu raxmadiisa ino furaa inu ka baryeyna ilaahay waxaynu ka baryeyna dadkii dadkuna aad iyo aad bay dadka u soo dhaweeyeen waxay tiri kareen way tareen oo midlan yani waxyaabi yar ilaahay ku jiray cidi la waraabin karay waa la waraabiyay deey imkana idinkuna waxay u soconaysaa de waa hawshan iyo dhibtan aragtideeda iyo inaad toos u aragtan dad badan waa soo arkayseen waa u qaybinayseen caawimooyin ama Rebel League waa inuu laba cisho koor baa inuu joognay aan xaaladda guud awl waxaanu hayn wafti heer gobol ah laakiin maanta waxaanu nahay wafti heer qaran ah marwada wasaaradda maaliyadda marwa samsam cabdi aadan baa hoggaaminaysa laba group baanu hayn aan wasiiradii kale waxay mareen wadada kale ee dib ugu noqdeen qorluga anaguna xagaraan soo marnay waa xaqiiq raadin laakiin warbixintiina baldig horena waan u bixinay imikana warka inaan waxaanu jecelaysanay inaan nala wadaagto wasiiradu iyo la taliya madaxweynaha iyo inta kale aan horey noola socon waxaa idin soo socday imika raashin aan badnayn ayaa idin soo socda waa 250 qoys raashinkaas wuxuu isugu jiraa sonkor shub sonkora iyo shub daqiiqa iyo shub bariisa iyo 2 kilo iyo badh timira waxay iska leh dadka soo guurtada idinku dhodhowiyo iyo dadkiina baahan baala wax badan maaha tala burbu imika soo dhaafay ilaa intan eeryadan ilaa coodan leh raashinka waanu qaybinayna ilaa xaggan ilaa duruqsi waa qaybinaynaa laakiin raashin badan maaha raashinkii aan idinku talagalay wuu iman doonaa laakiin 250 qoys waxaa ugu tala gashaan dadka soo guurtada horta ku fuuriyeela mar labaadkana intiina baahan baahi ku saleeya intiina baahan ku saleeya biyo horadee gacanta waxooga waan baldhigo biyo beeshay oo sagxadda ah biyo lama gaarsiin karo magaalo weyn maruu samsa berigii dhoweyto 15kii foosteen aan siinay biyaa 5 ka mid a iyada gacanteeda ka soo bixisay marwada waa iyadiyo marwada qaranka marwo 70 booyadood ay soo dhigeen baan qaybinayo intan oo dhan wareejinay markaa qayb bay kalahayd maantana way ku dhawaaqi doontaa booyado biyaa wayda siin doontaa mikrofoonkana waan kusoo dhaweyn doonaa laakiin waxaan leeyahay reability dadka soo guurtada waxaanu soo aragnay saaka dhib ilaa balliga la yidhahda dhir iyo balli uus iyo meeshaasaanu soo marnay dad aad iyo aad tabcaan u ah oo inta gaar lagu soo qaaday maata oo lagu daadiyay meel qaar aan kici karayn xoolihiina ka dhammaadeen baa jira waa dad idinla dhashee dee haddaa waxaysaan intiina waxaysaa u gurmada reer qorlugood intay isku dardareen raashin ayay u tageen ay u gurmadeen biyay u geeyaan idinka laftiinu isku tashadoo coodan la dee caawimo waa idinka baahan yihin annaguna intii taalkaya waan bixinaynaa saasan isku ogaanayna waa idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marwadaan kusoo dhaweynaya wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin wanu ducaysanaynaa ilaahay inu roob inoo keeno raxmad khayr qabto waxbayna yeelin inta yarina waa imtixaano waxaa la eegayaa dadka sabirkooga iyo inteena aanay abaartu ku dhicin sidaynu dadka ugu gurmanayno waa imtixaan yar haddaynu imtixaankaa u qaadano inu ilaahay barino ilaahay bay naga saari karaa waxaanu soo marray meeshaa aad iyo aada loogu dhibaataysan yahay coodanle oo runtii dad aada u tiro badan oo sanaa ka yimid oo saraar ka yimid oo ilaa saaxib ayaa iskugu timid meesha oo aada u dhibaataysan runtii iyagii xoolahoogii marka waxaanu jecelnay ilaahayna inaynu u barino inu ilaahay ka saaro dhibaatada innaguna wixii macaawine aynu geysan karra aynu geysano imika raashin waanu u geynay biyo waanu u geynay caafimaad waanu u geynay oo waxaanu wadnay tiim caafimaadka hablahaad arkaysaanee reer burco ama unita ha ahaadaan ama naw ha ahaadaan ama hablihii shaqaalaha dowladda iyaguna wax macaawinay keenay xoogoogiina way ku shaqaynayaan runtii oo aada baa meesha looga shaqeeyey ilaa shalay intaanu tagnay lama fadhiisan intaa waanu shaqaynayay daadu waa dadkeenii oo dhibaato ku dhacday oo runtii dhulka soo mooday inay daaq kusoo doortaan idinkuna waa ducaysantiina meesha daaq loo soo doonto coodanle waxaanu ku nihi alxamdulilah roobka iyo nimcada ilaahay idi siiyey uun dadkana idinkuna ku caawiya markaa runtii dad aada u dadaalaya
وشقينا يا وعاونا ولا حالة أمبراسية وأنا استأجن ودك حنوسنا يجرين وقار هرجيس اللي جي أيا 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 نقصوا عرقناي إذا كان ده بيا العان تاي مكرشين كل واحد يديس وصعدا إذا كان سودم بيدود بمديك تجي إن شاء الله ده الله يلاهدو ده وام هتسنتي صدق هاب ويدنا كلا كيف مالي بتوم كديك مالي هاي وقفة وضصة وعلى نويم الشم بويدود بنويمي شنتي بويدود من كبحير وبك جسي كرا وأمانتي مقالد أتبع أمانتهاي يبعتوا وجب بدن أنا هاي ستة وبيلانوي وحوجب بدن أنا هاي ستة وبيلان وهاي مكلاشن تاب بويدود مكدور بوا على لاس ميل كلا الله دانسنا يعني مشيتو هرمي يجي ساك وقيبا لبا قيبات بانو قيبنا سا أفر بويد بحال نويميو أفرتي بويد لبنا وحنو سين لبنا جيلين كهرا وحنو هرمي جو دانسنا جيلين كتمنا وحنو كني مقالد بليدون كيدون كدراما دران دران يا لبا لبا دران يوحنا دانسنا مركات دبا باهيد وجو كواد إن الله حيستا وبي الآن وح كلوج تدتك حاله وح الله وح كلا صوب حام بيلاي حاله وح الله وح لجلا صوبه هي للاي ماشي روبا ملكو دبلو هلا لكن وحش كوسو قولة خلق إلهي بس كوسو قولة ساكي ممكن بركات هذا دارك الهيدين ملا بقول أورو بعد دانا شوقي أو أي دت كاسو قولة يدت كيف مقالة ها أي وليين مركا واحد عنو عاد يا عاد دوني نايم بالحاجة بيها هي بيها عاد نرجع عويو عاد يا الله سبحانه وتعالى من بيا كسو قد مركا واحد نقع وضحن شيء جينا هنا استع بيا الآن تشوفته بكت داي مكلوش شوي بيا أم بمقالة دانو خير مقالة وين مقالة وين لا شم بقول أقويس بعدين أنت كسو قرتو لا كنا قفا لا كنا قويس يا كسو قري هكذا تاجر نهاجر ندم بعدين يهلا هكذا الله يسكو فوره مقالة مدرن تهذا ذلك العيدين من مال لغو كاتشال لا يمال قف كي استعجب مال تك ميش عندكنا هل مال فرستو لا يهبا ولا ي ووحص وضدك سو قوري هي ضدك مقالة إله سبحانه وتعالى وحن كرتشين إن إله سبحانه وتعالى إله بقى عوين قعنتي سي إله سبحانه وتعالى وكم بدلين متلين رتشيننا وحن كم بلا بيا هذا الكي قبرية إلهي بالبريا إلهي بالبريا أنت ناس ودني هذين وسنانه وحسوق بتسباهي تري كريمين لكن يوم أو يومين وحوين يصير رقم كره لكن إلهي با وحا أين دونين باهيات كينو ياي إلهي با نكبرين إلهي با نكبرين وحا ينتار راعدة مقالة والله يدين شيء مقعيدة وحا اللي يدعى دريري وحا بريضة إذا بريضة إلهي عن بريا يوحا نكوحك سينية وفتي ذا بلاره كتيم أباره وسعد كودة إيو أنت لسعد طبعا سلامي سلامتا ويجا قدومتين سلامتا إذا دبديد وعن كور بحين يا مقال وركي ودم الله كوب كرا يما بركه ور مقعيد دري لي بال لي هذا باهياس كوا كقدامي وحوقوه الرئيس أول واحدة بيلان وبيلان وكو وأدون كي أحماري أولي أحماري ووحي بحيمه وحوضا نولينا ورجعوا إياه والربا تصدحات وحوية وليسيب نور ينا لي يا سيمي ميل لي سيمي وحقرنا إنسان إن لي سلي ما دو وحيا يا وفر بدل لي سلي ما دو السويمات كاسنا وحكينا أبار لبات أما متصدحات هدي أي حق عافمات كتاي إيه هدي بيد ما يوي تاي حق عمت حمد أبا تاسنا واتا وحا باهيات ككمدة مقالة ذنين تشوفنا وحا كقضن بقول يوكوبي يوتوبين بركدوت با كقضن وفت دينا بلاران هدان هدي ارتدر ايريوير هذا بالخالة صوه ايقا بقول يوكوبي يوتوبين كي بركدوت مدى قويان كوار كيسان تالي ليه وحبا لقوش بوا الله يسكوس ايقا يمو يعني و مو يعني مدى قيان كواركسان مترو انت اصايد انكاقف الان
انت صايد انك قفل باهيدا مقالات تالا بقول يكوب يتبن تركدود او وضمرن باهيدا اي كتاقين يرقات كاي كتاقين انت صايد انك قفل بقول يكوب يتبن كابر كدود ليش انكي عبتل انو مدبلارا يهي وقرانيسا وحان كسو كوبيا باهيدا نقمو إلهي من بعد دبولي كرا واحد وحيو بضمتي حقا من فريقا وحيو بضمتي عودا اللي هي ريادا راشو الله يدينك يعني إن شاء الله إلا بقول قيس بقول كيش الله يدينك يعني بقى حدير رب بقول إما كان راشو بايدي سو سعودة حتى راشو بايدي سو سعودة عاوما راشين كا سكوف اللي سيئو انتي نبا راشين بضن ما راشين كا سأوك لباهن تيني ولي بسو قرطو كفور يالا ريادا ريادا هو استافي جرتين استافي إن شاء الله بإذن الله toban booydood oo biyana marwad weyn ku deeqday maanta toban ka booydoodna marwo samsam baydu ku deeqday toban ka booydood maamulkaani ku dhiibi doona insha Allah hadii la hayo yar yaraysta wixii la idin helayna waa la idin keenaya waa idin keenay ka horaynaa waa xarunti iyo xuduntii madaxweyne siirayo waxa si gaar ah waa la idin eegi doona insha Allah dadayay aad baan idin salaamayna ilaahayna weynu baryayna abaarta iyo ilaahay naga xikmad khayr qabtay ilaahay loogu bedelo dhibaata deegaanka oo dhan haysata meesha aanu ka nimid coodanaba ugu darayd runtii aad iyo aad dadku ugu soo qaxeen walaal iyadu barwaaqay laakiin dad aad uga fara badan baa ku soo qaxay iyadana mushaakil ka imaan ilaa sharci ugu joognayo xalilayni ilaahay baynu baryayna siduu adeegaas u sheegay ilaahay baa inaga qabanjin kara laakiin si awood dowladdu intii ay awood leedahay way islakii garab taagaysaa biyaha maanta booyadood baanu siinaynaa waanan warka waanu celinaynaa in booyada laydi soo kordhiyo insha allah waa laga yaabaa markaa isku soo ducayno halkan aynu joogna waxa weeye waa dhagaxdheer waynu isla ognahay oo wax maanta halkan aynu isla sheegaynaa ma jirto waxa weeye dee dunida taa u soconaysaan waa wacdiga meesha yaala weeye iyo abaaraha maanta ina haysa ilaahun baana inaga saari kara wax kaloo inaga saari karaa ma jiraan ilaahay baynu horta marka hore baryeenna markaynu ilaahay barino ka bacdina waxa weeye dee mas-uuliinta iyo dowladda in sha allahu tacaala iyagun baa xaggooda leegaya waxa weeye iyagu waa mas-uulkii iyo xukuumaddii waddanka inay ummadda wax u qabato kow abaaraha markaanu ka warbixinno dhulkii waxaa haysa baadla-aan iyo roobla-aan xoolihii garabkay dhigeen wax lagala soo baxo waa la waayey run ahaantii waxa weeye aad iyo aad bay u tacabsan yihiin baadla-aanta ta labaad ee soo raxda waxa weeye waa biyola-aantii ceelka iyagan hogol baa heshay hogoshiina waa loo awood sheegtay iyaguna waxa weeye dadku baan maanta la mid dahdo dee waxba maanaan sheelana waxa weeye daboolka laga qaaday midharkii wax galeen intaan ka warbixinaya intaa weeye waxaana ku soo dhoweynaya imika guddoomiyaha magaalada jaamac xaji xasan dee safarka dheer iyo haddii ilaahay ku reebo aragnaa iyo masaafadaba waa aragnaa waxba hadalka badin mayno waxaase raalli ku noqotaan waqtiga rabbi keenay baa raalli lagu wada noqonayaa ka taagan haddii ilaahay ku runyahay ba meheradihiisii iyo meel walba ka yimi iyo qolada safarka dheer ee taraaga iyo haddii ilaahay ku runyahay dhammaanba dadku raalli waa inuu ku noqdo masaafada waxaa keenay iyo dhibka xagga rabbi ilaahay baanaynu baryaynaa ilaah baa inaga qaadi kara baahida ma qaadi karo bini aadan ma qaadi karo bukaan ma qaadi karo gaajo ma qaadi karo xaaluf ma qaadi karo haraad ma qaadi karo bini aadanku ma qaadi karo dowladaha waaweyn iminka ilaah baa awooddaa awoodda yidhahda awood baanu leenahay maraykankii ka mid yihiin haddii la yidhahdo baahida dhagaxdheer oo qura ilaaliya ma ilaalin karayaan ma ilaalin karayaan iska daa meelka fogna daayo ilaahay baa ilaalin kara waxaan in yar uga noqonayaa wafdiga baro saabku wafdigii hore nagu soo maray halka kan waanu is aragnay haddii ilaahay ku runyahay dhaqaalihu biyaha noo dhaqaali geliya waa ka guddoonay waana ku hawlgalay tan maanta ee soconaysa may waxaan ka horaysiinayaa mid hore oo shalay noo yima oo raashinna waa jira oo isna weli yaallo aanaan qabinna waa jira laakiin sare kale oo naga qadiyana waa jeraro haddii ilaah kuleg wuxuu ahlay libaax xudunka ganaya ninka galadaba waa ogyahay haddii ilaah kuleg wasiirka maanta maraya iyo haddii ilaah kuleg dee dadka oo fara badan oo madaxdiiba waxay noo qabteenna waa ogna maantana haddii ilaah kuranyahay dee ila waxa le madax meel ka sarayo la taabtaama jirtee madaxda waxaanu leena oo baro saabka iyo wasiirka maraya baanu leena wixii hore noo qabateenna waa ogna nagama khasaaroobina waa muuqdaan haddaa taa wax naga tusaan wayda tusaynaa haddii waqtigu noo saamaxo maantana sidii waa haddii ilaah kuree baahidii dee bini aadamka ay u taagan tahay way nagu warisogay oo way nagi kala tagnay maalintii dhaweyto hogashii ugu dambaysay meela ay heshee baa ka midti wixii aanu tari karaynana waanu tarnay imakana wixii raashinka haystaan boqolkaa kiishii hore
وهنا ويدي صوص صعدة ربع وقاعد تقيد يو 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 يسكر هي صوص صعدة ما بدنا لكن ورشي كلا بلدي قانون سوق أي بلدي لا أريه ده ويدي نمط دوره بحي بيارة كل مرودة يدي شيء دوره دي لهاي را then سوق غرطة دنا سوق دوية ده كسوق غرطة ده صوص صعدة واحدي ما ييجا هو بدي ييجا ييجا حنا دي سمري إلهي وذا برينا إن شاء الله إلهي وذا برينا إنه رحمة خير قبتها إنه كأنه أبار بعشرته أبار تقول كوكلا كنت هاي مالا هو كوكلا بدن تهاي إن ماشى عنو كان يبي عود الليل ضد بدن وحوق فر بدن بقصوق إلا عارف وين إلا كي يمد سرار إلا ساحل بعد الليل كنت إلا كل الكشرات هذا هذا فر بدن بعشوري إلهي وحنا برينا ده وحنا عود ده إلهي وباينا جا naga caawin kara way wax u baahan tahay daanu roobdiin imka daabaas way sii dheeraan waxa yar xoolahay meesha yaalayna de way dhameeyay dadka aad bay u joogay dadka meesha idin kana cagta idisi mariyana waan ognahay runtii meesha dhagax dheerna intii dhaweyd in badan baan ugu xoogaa waa ka yar qabqabanay waxaan filayaa ambulance inay u shaqeeyaan bariga dhaweyd siinay marka insha Allah waxaan idin soo maray oo inaan wada ducaysano dadkaana u ducayno inaan kula ducaysano Ilaahay inuu raxmad ka qabo idinka helo toban booydood oo idin ka sii tag insha Allah oo maanta idin ku ee waan in soo gaaro isku dacay saado saabad halkan waxa soo gaaray webta ay hoggaaminayso wasiirka maaliyadda Samsan Cabdi Aadan oo magaalada Cande dhexan joogno oo ka tirsan degmada Dhoqoshay saa runtii iyagoo u kuurgalaya xaaladda abaaraha mudana wasiir mudana gudoomiye ku soo dhawaada baan leenahay magaalada Cande dhexe oo jaarad loo yaqaano magaaladana uu yahay iskuulkeedana loogu magacdaray Muuse Galaal oo si runtii aan kaaga mahadcelinayno iskuulka laba qolad ku korisay ayaan kaaga mahadcelinaynaa tribki hore oo aad soo martay maantana adigoo booqasho u socda inaad abaarta xogteeda aad soo gaato deegaanku waxa weeye waa degmooyinka ugu abaarta daran weeye ee gobolkan Togdheer weeye magaaladana way marantahay wax biyo kuma jiraan laba barkadood baa saaka la dhuranayay baa la yidhi labadii barkadoodna way gooyeen baa la yidhi saaka subhanallah deegaanku markaa warbixintiisu abaarta markii horena gudoomiyaha gobolka Wafdi uu gaaminaya baa soo maray magaalooyinkii degmada way naga wada hooseeyeen dhamaantood oo waxay naga xigaan dhinaca waqooyiga xuduudkii baad raacaysaa laakiin warbixinta maanta waxaa laga wada bixinayaa dhamaan degmada waxaa laga bixinayaa magaalada aan dhaxayn joogno deegaanka uu naga dambeeyaa magaalooyinkii iyo dadkii nagu soo guuray ee faraha badnaa ee xoodan la kusoo aragtay waxa yaalaan iyaguna qalloocan magaalada la yiraahdo ayaa dadka miisaankiisu aad ugu fara badan yahay dhoqosho biyo way ku jiraan laakiin culays fara badan baa kusoo wajahan haddii Ilaahay aanu raxmad inoo keenin tan aan imika taaganna ka hadlayna aan dhaxana way marantahay tan ka horreysa sibil aad kusii socotana way marantahay saddex boodood baa imika masaajidka dhoqoshay dadka muslimiinta uga yab aheen oo hadda loo diray lix booyadoodna markii hore ayaan u dirnay oo gudoomiyaha gobolka Ilaahay khayr siiye maalintii dhaweyd ee kormeerka ahaa uu diray magaalada Sibiilay waxaan leenahay xaaladda abaarta maanta way daran tahay laakiin Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ina soo kala fariisiyo Ilaahay baa dadka wax siin kara mudana wasiir dadka in loo duceeyaa loo baahan yahay in Ilaahay roob looga baryaa loo baahan yahay in la isku tashadaa loo baahan yahay in iyaga la abaabulaa loo baahan yahay insha Allah waayo dowladdu wax ma wada gaarsiin karto dadka in yaroo raashina ayaa guddida abaaruhu imika soo dirtay guddida abaaruhu way soo qayb qaybisay magaalooyinka soo qayb qaybisay cadhaxa qaybteedu way soo socotaa oo aad u kooban soddon qoys waxaan dhaafinay meshay laatan qoys meelaha ayay ii soo sheegeen dhoqoshina wax la mid ah qalloocan wax la mid ah iyo dhammaan marka mudana wasiir aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa suqlaalkan lagu soo martay waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah nafaqa darra ka jirta waddankan markii abaartu dhacday ee maxay tahay ayaa waxa tii nafaqa darro hooyadii iyo dhallaankii waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin uma hayno ambalaasiyo waxaan ugu shaqeyno hadduna ku soo qaadno gawaadhida booliskii baanu adeegsanaa gawaadhida maamulka waxaa lagu qabanayaa iyo kuwa dadka shacabka leeyahay aad iyo aad bay abaartu u daran tahay waxaan leenahay ku soo dhawaada waa soo dhaweynayaa wafdiga ay hoggaaminayso wasiir Samsan Cabdi iyo gudoomiyaha gobolka waa aragtaano waddanka abaar baahsan baa ilaahay inaga soo jibiyo halkan hadda warbixinteeda la siiyo aminka joogtana aan dhexe dee waa aragtaan abaar baahsan baa haysa diilaan baa ka jirta xaalada abaareed oo xoolihii jixsan yihiin baa ka jirta mid aan ilaahay inaga soo furta buu yaalay baahi aad iyo aad u daran baa taagan cidina idinka warramayso dee goobjoog baa tiina waa aragtaan
وهذا قدرنا هو بيه حالة حنواجهها يضادت كمركي أي في حاله مالو البكو بختي مالو البكو صورات تدكينا بكانيبي مركاو عن يعني كعصر لنا وهي أقبان كرتانا تدكوا قبطان آدي يا أقبان ورجينا ودمدنا يتولدنا وهي حق له هاي لأن إهلان أنت أبارتنا هو حوالي سرعة يدين شعري حاله هو أجر عسيهين تدكنا حاله كنوري هاي بيهنا وقائنا ما أنت بريتو مال تدك عصبية كعبة مجران يا دولة يا دبورب بانو كدوني يا عوي مانو كدوني حق بقول ليدين راشي كيرا وحنا غضب وصوص هذا لكن وديك توتشين لكن راشي وراكسن وعند الدحاء قدومي قبل حان يو وزيركا بلا ما رجع قال إن راشي في عبا صوص هذا وأنا دكفوري أنا ساكو بشاري إن شاء الله بيد الله إما كنا وحبي يعني دين هلي كرر يو هوا وايد ترينا سيجارة رجينا وقاني نهدا رجينا دافناي لكن كوه حلان ما إنه إن شاء الله ما أنت هو اللي ينبر ولي والله خير بينه قلنا سيرك سؤال وين هي يصير كنا وين تعيش وهرب واحد عند الدعاية دافن لقى شباب تقول أنا قوية إني إنه يما دك الدنيا دك مدمج الحمد لله إلهي بمحلة إلهي بينه قلنا برينا إلهي إلهي رح فتخر خبا إنه كان وين ذلك إني أب ولي باتسيه دوك هالكي نبى دكتين لكن سدد وحن الله كل الناس دلنا دولا سوق حي حولي كل مين عبورتي قد ملك جت جانو إلهي خير كل بدية إلهي أبر يقوى إن إلهي وحن سمعين إن ملك عين فاشينك وخير ديش يقو صوص الله إن شاء الله إن شاء الله إلهي ديك فاشينك كلي يبدنا الله يدي دافين معي أنا قلنا ونديس ودعيني إن شاء الله خير بيسكون هاي بينا ما توحي إنه هلك ربي يبدن برسوب إحنا خنتي biyana maanta weyn wiisiin doona gudoomiyada degmada biyahaana wiin ku dhiib insha Allah isku soo duceyn jaaliyada dadka MCH kamada baan soo maray dibo yero muhiim ah oo tii arrinta intii dumarka iyo nafaqada hada oo kuun ku jiray ayan ku wareejin insha Allah walaan uga doonaa dadka ku sii wasaaradda caafimaadka oo u sheegay dadka oo gabadhi wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan intii ay maraysay jidka ay ku socdeen deegaanka Coodanle waxa ay si gaar ah ula kulantay dadkii iyo duuyadii ka soo guuray deegaanada kala duwan ee halkaas ku tabaalaysna waxaanay cunto bisil iyo dawooyin u qaybisay dadkaas jilicsan iyadoo geed iyo guriguri isku dul taagtay waxana xaruun caafimaad oo ku meel gaar ah laga sameeyay deegaanadaasi ay dadku u soo guureen wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan waxa ay markala isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku booqatay gabadhii umusha ahayd ee dhashay ilmaha yar ee naafa si ay uga warhesho xaaladoodu halka ay marayso waxana balan qaaday in ay wax la qaban doonto sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan waxa ay aanba bixisay gaari riig ah oo madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo amray in uu si degdeg ah biyo uga soo saaro deegaanka Coodanle ee ay isugu soo guureen dadka iyo duunyada abaaruhu saameeyeen wasiirka maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan oo ka hadlaysa aba bixinta riigan waxa ay tiri ilaah baynu barayna ilaahay abaaraha inuu naga soo jabiyo oo raxmad khayr qaba nasiyo halkan aanu taaganahay maanta madaxweynaha markaan uga waranay waxyaabaha dhacay abaartii in meesha Coodanle la yiraahdo ay dad aad u fara badan oo sanaag saraar ilaa saaxil ilaa sool iskaga yimid ay ku soo qaxeen meel 8 kilometir isku weera ayaa wax isku yimid dad aanay qaadi karin xoog u fara badan iyo xoolahoogii oo aad u tira badan in dad maatiya oo rafaad badan booyadihii baa la kala waayay anu shalay baan kasoo noqday marka biyo la'aan badan baa ka jirtay marka madaxweynuhu markaan uga waranay wuxuu yiri waa in riig la dhaqaajiyaa degdeg haddii sirfeygii la hayo dabeedna qoladan aan weydiinay waxay hayaan sirfeygii in 370 mitir lagu gaadhayo in goob la eegay marka waxaanu insha Allah aan filaynaa inay ilaa laba week muddo ay qaadato in biyaha la soo saaro intaa marka booyadaha weynu wadi karaa dowlad ahaan laakiin se hadduu dee jiilaal ku dheeraado oo roobdi waayo riig laga maarmi maayo oo aagaas oo dhan u shaqeeya insha Allah marka waxaanu maanta garanay oo madaxweynuhu amar lagu siiyey in sida ugu dhaqsaha badan riiga la geeyo
oo dadka biyo loo qodo haday dadka inta la eeg meeshii ku soo qaxin inay barkadihii yar yar ay ku yaali aanay waxba laga tari karin dibadna marka raashinka iyo biyaha markay dadku helaan insha Allah waxaan filaynaa in de dhowr bilood haddu roob dii waayo aynu wadi karno sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Riigalen oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan u hawlgali doonaan isla markaana ay ku dadaali doonaan in ay biyo u soo saaraan dadka iyo dunyada u soo guurtay deegaanadaasi ay abaaruhu ku dhufteen ee deegaanka Cuudanle annagu anigoo ka hadlaya magaca shirkadda Durdur Drilling Company waxaanu diyaar u nahay sida ay wasiiradu sheegtay inaannu ka qayb qaadano gurmadka iyo maxaan ku yiraahdaa dadaalka loogu jiro badbaadinta wixii la qaban karo dadkeena shirkadahaan anagu waxa weyn insha Allah ta'ala hawsha waan gali doonaa hadii la hayraado sa ugu dhaqsiyaha badan riiganad maanta arkasan waa riigi hadda waxaan ka soo baxnay magaalada ama tuulada la yiraahdo Ceelsame ama horena loo oran jiray Ceelxume oo biyo fiican ka gaadhnay waxaan ka soo baxnay qabri hulul oo hadda maanta dadka abaaruhu ay aafeeyeen ay maanta ku caayteen oo ay maaragtay ka cabayaan ilaahay idinkiina waxaan ka baryaynaa ceelkan hadda Cuudanle iyo jiidiisa inuu isaguna ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo isaga ayaa awoodiisa inuu isaguna ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo isaga ayaa awooda leh diyaar baanu nahay annagu haddana dhaqaaqna hadduu ilaahay yiraahdo qalabkiisii iyo maxaan ku yiraahdaa agabkiisii oo dhan riiguna iyo shaqaalihiisii iyo wixiisii dhamaa wada diyaar nasiib wanaag waxa weyn hawl kalaan doonana meel kale aan tagno laakiin gurmadkan imika de markii wasiiradu saama aragtay dawladdu la soo xiriirday waanu joojinaa wixii oo dhan riigaga kale aanu leenahay saasoo kale haddii wixii degdeg ah emergency ana saasoo kale baan insha Allah taxala uga qayb qaadan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa dhinaca filim qaadista waa Idris Maxamed Xasan farsamada iyo isku dubaridka Cabdiraxmaan Saleeman iyo aanu Muuse Uursamo Guleeda tan iyo kulanti dambe waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Allah ayo, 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 Allah ayo,